Malin maalmaha ka mid ah, nin ayaa Nebi Maxamed u yimid sallallahu calayhi wasallam, wuxuu ku yiri: yaa Rasuulallah, Rasuulka Ilaahayow, maada aquul oor kayfa aquul xiina as'alu rabbii, maxaan dhahaa ama maxaan sheegaa markaan rabo rabbigeyga inaan wax weydiisto. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam gacantiisuu soo qabtay afar arrinuu tiriyey aan suulka ku jira, afartan farooduu ku tiriyey duco. Markuu afartii arrin u tiriyey, uu farta ugu tiriyey farihiisa afarta, wuxuu ku yidhi: haada ducaa, ducada mujida, tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratik, ducadan adduunyadaada iyo aakharadaada way kuu koobaysaa. Haddaba ducadaas Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ninka ribaadiyaha uu baray, uu ku yidhi: adduunyadaada dhan iyo aakharadaada dhan way kuu koobaysaa, maxay tahay goormaana lagu ducaystaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaalaha ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan, duco gaaban, adduuniyo aakharaba kuu kulminayso, saa ugu ducaysatid, u xifdisid, walaalaha kalena usii bartid. Bakhiil ha noqonin, khayr allah ku siiya. Ducadeena maantana waxaa wariyey imaam muslim raximahu llahu tacaala. Abi malik alashjaci radi allahu canhu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, nebi maxamed uu jooga, nin ribaadiyaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maada aquul ama kayfa aquul xiina as'alu rabbii, markaan rabo ilaahay inaan wax weydiisto, rasuulka ilaahayow, maxaan dhahaa, ii sheeg. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ninkii gacantiisa soo qabtay, ama Nebi Maxamed gacantiisa afar arrin u xisaabay, wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa allaahumma gfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, allaahumma gfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Soo uma jeedid ducadan adduun dhan iyo aakhara dhan ay kuu koobtay, siduu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam yidhi. Fiiri, allaahumma gfir lii waxaa ku bilaabaysaa: ilaahayow, addoonkaaga ahay, addoontaada ahay, dembiyaan galaa habeen ii maalin, ee ilaahow ii dembi dhaaf, allaahumma gfir lii, qofaan adiga aheen oo dembi dhaafa ma jiro. Waxa ugu horreeya weydiisanaysid inuu ilaahay dembigan ku culaysiiyey maalin walba aad samaynaysid inuu kaa dhaafo, taasoo ugu horreeya ilaahay weydiisanaysa. Tan labaad, dembi dhaafka waxaa ku xujinaysaa waxaa laad irxamni, ilaahayow haddaa ii dembi dhaafta, ilaahow ii naxariiso. Hadduu ilaahay kuu naxariisto, waad liibaanta adduuni aakharo. Tan saddexaad waxaa leedahay wacaafinii, ilaahuw icaafi. Waa ka soo sheekeyni mucaafaa macnaheeda maxaa waay. Rasuul sallallahu alayhi wasallam markuu Caaisha baray: allaahumma innaka cafuwun tuxibu lcafwa, icafi waay macnaheeda, ilaahu icaafi, wax walba iga caafi. Ducadii kalo allaahumma innii asaluka alcafwa waalcaafiya, mucaafaada waa shay aad u weyn. Waxaa ilaahay weydiisanaysa sidoo kale wacaafini, ilaahu icaafi. Tan afaraad, ilaahay waxaa weydiisanaysa risq, allaahumma rzuqnii, ilaahu igu arzaaq, ilaahu xoolo badan igu arzaaq, ilaahu caruur badan igu arzaaq, ilaahayow wax walboo khayr igu arzaaq, allaahumma rzuqnii, taasaa leedahay. Haddaba walaalayaa, soo uma jeedaan ducadan khayr adduuni aakharay kuu koobaysaa? Hadalkaan Nebi Maxamed aa yidhi sallallahu calayhi wasallam. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku duceyso duco gaaban waay, haddii la qoro waa nusleyn waay, laakiin fiir adduuniya aakhara dhani kuu koobaysa. Daas waaye u fiicanta ducooyinka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam in lagu ducoysto. Inta adi wax isku soo aruursan lahayd ducadan gaaban oo adduuniya aakhara kuu koobaysa inaad ku ducaysatida kuu fiican. Waa hadalka Nebi Maxamed alladii uutiya jawaamic alkalim, waxaa la siiyey kelima gaagaaban laakiin macno badan leh. Ugu dambeyntii, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka loo dambi dhaafay. Aamiin yaa rab. Ilaahu dadka naarta ka xoreyso nagu dar. Aamiin dhaha. ilaahu jannada nagu kulmi. Aamiin yaa rab. Jazaakum allahu khayr, baraka allah fiikum. Waxaan kaa rabaa ducadan gaaban inaad xifdisid, ku ducaysatid, walaalaha kalena sii bartid. Bakhiil ha noqonin, أجر بدنا هنا يسا أنا أجر أهلا أذن أجر أهلا يسا بخيل هنغن خير الله كسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.